بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامة أصحاب تمال والباجو كنك سودو هذا جانل كان بشركو كنان هلتي ولا له وحاربا إنا ما تئذ لشير قرأيو سالر كان يرك قروح البدن عركيسين أو هلتي قأه مركة واب السمية بوحوين مأهن ساسا يأسو دياري مركة سيدة أسكوه دراي يوحيالاه كهبستي iyo waxyaalaha healthiga ah rabe ina idin la share gareen insha Allah marka saas uu egyahay wax kale ina ku darna aan oo dhiman marka hada ka heshiin please subscribe is samaya like share iyo comment idin ko kuma hadsan insha Allah hada channel ku cusub tahayna subscribe saar hada ku cusbeen oo hore ila joogteena welcome maxaa lahayay adoo kuma hadsan thank you so marka walaalahay quraac waa idinla sheer gareeyay haddana maxaa rabaa inaan idinla sheer gareeyo qado ama casho waxaa ka dhigan kartid oo weight loss a healthy eh oo maasha Allah salarkan aan sameynayo maanta markaa sameynayay walaalahay waxaa ku duugan xasuus badan oo story oo ku duugan oo aan i quseeyo marka hadda jecelshihiin waa idinla sheer gareeyna ii soo sheega commentiga iigu soo qora it's like funny marka hadeertaan saana u soo hagaajiyay salarkeena muxuu ka kooban yahay salarka caadiga ah oo ka kooban yahay isugu soo qabana way intu sa sorry marka walaalahay wuxuu ka kooban yahay salarkan oo noocaan u eg oo sas ah salarkaas uu ka kooban yahay iyo sorry halka ana wax ku duuba still geedki aad dalbada ima imaanin ee salarka caadiga ah sameysano labada salar waaye marka salarka intu say dark green ka waa kana inta maxaa ku heystaa sweet corn ku heystaa iyo carrot asoo hoole iyo cucumber iyo maxaa heystaa spring onion iyo kana maxaa waay basal bar iyo maxaa heystaa tomato iyo salarka caadiga salarkeena caadiga normalka marka intaas ayaa ka hagaajin rabaa walaalahay wax kala u baahanahay oo ku darsan rabno oo extra eh rooti waaye laba xabo rooti oo toastiga ah soo geliyo waaye marka insha Allah rootigan hadda kan waa soo kala jare ina soo jajara raba insha Allah marka iyo maxaa kala u baahanahay olive oil u baahanahay iyo liin dhanaan u baahanahay iyo cusbo yar marka kana soo jajara waa isku soo noqonayna alaabtaana meela ku shubanayna insha Allah marka walaalahay waa kana labadii xabo rootiga slice-ka ahaa soo jajaray ani hadda maxaa isticmaalaya white bread ma haysti brown bread ma haysanin so brown bread ka fiican oo healthy eh marka kan waa soo jajaray marka meeshaan maxaa ku jiro chicken yaris ma badno cause marabi waxaa ku jiro sweet corn ka proteinkiisa iyo alaabtan kala badan marka intaan yar adi hadaa rto ku badsan kartaa intaas aanay hadda aa ku sameyna marka maxaa rabaa meeshaana blueberry asagana as a decoration colorful ka dhiga ahaysana marka maxaa soo qaadanayna walaalahay baaquligan oo u jeedin salarkii ku jiro salarkana soo qaadayna marka salaryaashi aa inta ku shubanayna welcome team maxaa lahay aa ku soo diyaariyo waa ka bedelayna kos marka la isku qasay maxaa u baahan yahay meel kale in lagu shubo marka inta ku shuba marka inta ku shuba salarki marka ku shuba haddana waxa ku shuba kaas sweet corn ka ku shuba sweet corn ku masha Allah aad u fiican yahay ilmaha u fiican yahay dadka waaweyn u fiican yahay fitamiinadiisa proteinkiisa wax badan oo heesta haddana maxaa ku shubaa kaarootka ku shubaa mis
like colorful way, mashallah. Hadana maxaa ku shubaa cucumber ka ku shubaa. I hope in arkeesin hadana maxaa ku shubaa basashiya ku shubaa basal hada isticmaalay iyo basal barka hadana maxaa ku shubaa yaanyada ku shubaa so yaanyada ku daraa markaas hadana maxaa ku daraa insha Allah basalar kala ku daraa. I hope in a kehli don't change salad can. Salad can, mashallah, why? Favorite cake, why? Hadana maxaa ku dara, roti giya ku dara. Hadana maxaa ku dara, kistir or chicken ka ku dara. Inshallah. Marka maxaa sameena, sauna isku walaaxa. Marka maxaa u dhiman dressing-kii u dhiman ee waxa isku soo qasaa liin dhanaan iyo filfil iyo maxaa isku soo qasaa insha Allah iyo saliid olive oil hada saliid olive oil haysana saliid cadee wax yar tis waa ku siin kartaa ku qasi kartaa maxaa ku sameynaa juicy oo ka dhiga masha Allah and taste iyo ku sameynaa filfilka iyo liinta saliida salaadka markii lagu daro aad u macaan yahay marka intaas soo qasaa walaalay isku soo noqonayna I'm sorry hal gacan inaa wax ku sameeyo oo proper wax inaa idintu soo jeclahay soo marka waa soo isku soo laabanayna insha Allah marka walaalahay saliidda maxaa isticmaala hal qaado iyo bara isticmaala kasa maxaa isticmaala jablin nanana isticmaala jablin nanana isticmaala maxaa isticmaala cusba isticmaala wax yar cusba isticmaala waa iska qiyaasana koos gacanteeda hal xabo waaye hadeertan tii kale waxay haysaa xoogaa cusba ku dara marka kana ku dara filfilkana ku wareejina koos labada gacan u baahan yahay marka intaan isku qaseena shaba kan marka u sameysid salaadka maasha Allah testi u siina قال عربي وكذا ما شاء الله سلر كان وحكا دغا the whole day full the whole day ما هن لكن قدو ادا كدغتت اما عشو وكدري اما عشو فول انا قني هيلتي واي بروتين كجير ما شاء الله لايت واي وح او هيفي اما هن مركو اسكو درا hadaa rabtid meesha aniga rooti uga daray chapati oo ama naan waa ku sameysan kartaa insha Allah intaa jajartid laakiin aniga rootiga hadda ku darsaday waa kasa sasoo noqona marka waa isku qasay maasha Allah sasoo colorful u noqona marka hadda maxaa soo dhinaynaa hadda maxaa ku daraa blueberryga ku daraa xoogaa gacanteeda ku soo qaada blueberryga saa ugu daraa it's gonna make you it's gonna give it like a beautiful look usiina maasha Allah qurux usiina waa kaasa marka walaalahayga intaasa idinla sheer gareynaye haddaad ka hesheen please like like subscribe share gambalal ka taw always wa ilaawa subscribe ka taa di inay la dhaho like bell ka taabo sa u heshid notification ka so anyway hada ka heshe like saar adoo ku mahadsan
share that kaga lakhabs of friends kaga and comment irab and saidin ku sheegay salar ka markasta aan sameynayo aad aa u qosla. It makes me like a memory way xasuus aa ku duugan, so xasuustaas qofkii raba interested ku ah ila soo sheega commentiga igu soo reeba, then waa idinla wadaaga insha allah. Walaalahayga waa mahadsantihiin supportkiina, maxaa lahaaye always dhiirigelinta ii soo bisiin, waa ku mahadsantihiin, jazaakum allah khayr. And maxaa lahaaye insha allah sidaas waxay idin ka tagaa. See you the next video. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.